دوسة mid doorto waa xaqiiqo fikirka waa lagu kala duwanaan karaa laakiin wixii ka horreeyey bishii november waxaan ahaa nin dhagaha keliya kala socda marxaladda laakiin hadda abdaydaan ahay dharkeenaan tegey waxaan tegey deegaanadii ugu dambeeyeen indhahayga ku soo arkay dhulkii baan soo bartay oon arkay wax kasta indhahaygan kusoo arkay shalay iyo maanta marka farqigaasa horta ii dhexeeya wixii shalay aniga dee aan xiganayay ama laygaga sheekeynayay hadda abdaydan ahayoo dalkii baan ka imid gobollada iyo maanta horta farqigaasa u dhexeeya waxaa kaloo kuu soo haray qadiyad iyo qabiil waa labo waxaan soo arkay qadiyad aan qabiil ahaanba la kala jeclayn qofka qabiilku ka soo jeedo aniga iyo saaxiibkay bakayle si sharaf leh naloo soo dhoweeyey bakayle wuxuu ka soo jeedaa waa wada taqaanaan saaxiibkay adoola ku idmaayo teera oo isna ka soo jeeda halkaa si sharaf leh cid bini aadan oo isweydiisa qabiilku ka soo jeedo dee kuma aanan arag bakayle igugu dambeeyey oon anigu xataa goobjooga safarkiisa aan ku jiray waxaan soo arkay marka in maanta haddaad hawiyo tahay iyo haddaad isaaq tahay iyo haddaad qabiilkaad doonto soomaaliya ka soo jeeda aan la kala jeclayn oo qadiyaddu ay xaggaa ka tahay soomaalinimo wax badan baan soo arkay marka sidaa u noqoto marka dhulbahaanta iyo habar jeclaa shab isdhahaayo inkastoo hadda laysku wada raacsanaynoo ay jiraan dad badan oo habar jecla ka soo jeedo oo arrintaasi diidan yaa awood badan hadday noqoto ayaan la qaldamin shalay iyo maanta waa labo dhulbahaanta hadda awooddiisu waa dhammaystiran yahay buu hodle waxaan kusoo arkay indhahaygan kusoo arkay waxaan ula jeedaa deegaanadaas buu hodle iyo intii aan tegey hubka waan arkay indhahaygan kusoo arkay waxaan ka mid ahaa dadkii gumays tegey oo aan soo arkay ciidankii halkaa joogay weliba halkaanaan uga hambalyeynayaa waxaa lay tusay oon leeyahay sidaad ii sharafteen aan idiin sharfayaa muuqaal lama duubin mana ka sheekayn mana ka sheekeynaya kelin lakin waan idiin sheegaya waxaan ka mid ahaa saxufiyiintii ama raggii martida ahaa ee hubka gaarka ah xitaa la tusay es marka waxaa kaaga cad waxaan indhahayga kusoo arkay inay dhammaystirayn marka yaan la qaldamin dhulbahantu dhulbahantii hore ma aha waa dhulbahanta hubkiisa dhammaystiran yahay baashana ma wanaagsana in qabiil loo dhigo waxaan qabaa in aan siyaasad ahaan baasha iyo qadiid ahaanba aynu kala hadalno marna waan idin leeyahay balwaano kaa dhexgale dhulbaanti hore lagu soo celcelinayay dhulbaanti hore soo u yaala balwaano hadaanugu dhaanto very good waa su-aal fiican dagaalku markuu bilaabanayo dhulbahanta ma haysan hubku hadda haysto waxaan ula jeedo inaad fahantay muhiim ila tahay waxaan ka wadaa dhulbahanta dagaalka markuu bilaabanayay hubka u haysto wuxuu iska ahaa AK-47 iyo hub aan runtii waqtigaa dagaal lagu geli karin karti iyo adkaysi iyo geesinimo dagaalkaay ku galeena waxaan dhan lagu helay hadda somalilan 90% hubkeedii waa laga hayaa marka nin shalay adoo taagan hubkaadi qaatay nin shalay adoo taagan nolosha weliba waxyaabaan rabay inaan idin fahamsay waxay tahay oon lasoo yaabay waad ogtihiin magaalada buurooyin leedahay gooj cadde ayay ka bilaabane buurihii waxaan la yaabay nin buur saaran oo qorigiisu u dhammaystiran yahay risaastiisii ay dhammaystiran tahay nin dhulka jooga ayaa intuu buurta ugu koray ayuu buurtii ka soo qabtay asoo nool wallaahi ku xayaysii maayo waxyaabahan fajicisada igu noqotay ka mid tahay marka shalay haddii karti dagaalan ay sheekadu ahayd hadda waa kartidii iyo hubkiioo gacanta lagu wada haysto markaan ku leeyahay marka yaa la degdegin dhulbaantii shalay dagaalku markuu bilaaba aysan hubkiisu u dhammaystiran yahay weeyaan marka waxaan leeyahay soo qoray balwaan waa hawiye balwaan waa saan fiiri horta balwaan waa shaksi waana inaan maadeernahay qofkuna isma ammaani karo mana isaga jawaabi karo su-aalaha qaar xataa kama jawaabi karo oo security reason because qofku inuu is-ammaano iyo inuu wax iska sheega ma aha balwaan ma inuu hawiyeya mise inuu dhulbahanta taageeraay dadka waxaan rabaa inaa u kala saaro hal mid balwaan waa hawiye oo nin hawiyenimadiisa qabsanaya maa laakiin muxuu ku taageeraa dhulbahanta aniga sidaad waa ku kala duwanaa fikraddaas lakin waxaan rabaa inaad ka qanciyo ila nina isma ammaani kare nina isfahansawaari isnultaa soo qoraysiine balwaan iyo somalilan waxay ku kala tageen soomaaliyan ka tagnay iyo soomaaliya joog inaad fahamtiinaan rabaakusiinaba isaaq waxay dhaheen anaga somalilanan dhahaa soomaaliya waa ka go'nay nimankan dhulbaantana waxay taagan yihiin annaga soomaaliya weli nahay marka asiga qadiyadda halkaasoo ka duulinooya maane inuu hawiyeya nin moogna maaha qofka qadiyadna wuu lahaa karaa dee qofna soomaalinimo ula sheeganooya
قفنا صومالي مدو كتجي اسجع مك جايس كلا قفك قوح قادناي تاسنا فهمتين واي هاي كوس عمير قاوني واروي واروي باي ديديسو ياسين ويكدي ويكدي ان عبد الله يوين واكو دغيسني كلا قفك اسجع حره ان وها تري وها سوارك دول بهانته دول بهانته ورتما سواري هرتي با سواركت يهوب كهرتي een wa mid labaad ee hadii hub kaartii uu wax qaadayo sideed bilood ba la saxayno dul fadhi oo gowda lagu hayay ciidanka Soomaaliland dhexdiisa khilaaf ka yimid chance laga helay macna laaliye macna uu sameeyo ama uu guul lagu gaaro ama karti lagu gaaro ma aha taas wa mid labaad een maxbuus la qabtay waxa ka horreeyay ilaa xil dhibaato la qabtay oo maxabiis kumanaan ah oo jeelo shuciir ciirayaan Soomaaliland ilaa kuun shalay tuu dambeeyay buuq dharkii dushiisa lagu qabtay ayaa kamida hubba kaydan soo arkay iyo kama soo arkay Soomaaliland hubkeedii ma soo arag laakiin laba gaari iyo saddex gaari oo yaryar oo iskraab oo xeerada lagaga tagay oo labada habeenimo hubka la rartay hubki Soomaaliland horta ciidana ma qaadana waa la haysta oo qodobka koobaad وقدبك اللبات هداد بو هودلا تقتاي معاد هبار تعالى ويمن ويدا هوب كيدا يدا نوارك ويدي ورلوكود محادو سو قارو ويدي إيا مسكح بقلة محادو سو قارو ويدي مسكح بقلة كيليا محادو سو قارو ويدي ميقا اقلاك تيسي محادو سو قارو ويدي مركان إداها قد وحكو عرك لحي لكن أدوغان اللبات دي نعمل نبا عرق انتا ميد سو عرقتو انا ميدد كا اشاكتيت قالت بيكو قطع لكن وحوي وطاقير النمال هذا عدد هداب ايغو وحاسو هو بهايستا adigu aad noo sheegtay imanka iyaga oo waxa soo kayd haysta oo aad adigu noo sheegtay aniga oo nin habar jaclaaba ka wada qaadaya adigu soo taaganna ku soo bandhigaya kuna tusaya 800 iyo something qof baa ina daawanaya wariyeyaal waaweyn baa inagu la jira maama milyoon oo activist maanta oo the queen da Soomaaliya baa inagu la jirta عبد القادر بوس باين لا جوغا بو يو بوس باين لا جوغا عيد ول باين لا جوغت كيس تي في باين لا جوغا وانا مركا انو كو شيغيا ور دولته سومااليلان عيد كا اكاتي ما جوغتو حدان كولا يا ايو انو لاس عانو دينا بربريو ساعاد غو ماي قادانينين لكن تورال اي اهي تان ودينا تورال اي اهي سو وخيري مركا دي تولي ويداي انا كو تولي مايو انا يشل هدا يي تولي وايان دخليدا قلد كدعي aniguna maanta nin turaya oo u turaya ma ihi hubka aad soo aragtay iyo waxa allaalaya waxaad soo aragtay saacadaha fooda inagu soo haya ama bishan ama bisha dambe cabdillaahi horteeda waa keenayna waxaan dabatana su'aal dib ku weydiin doonaa war cabdillaahi hubka soo aragtay ma kanba su'aashaasi waa mid adiga kugu soo noqon doonta anu markaan qabiilkayga ka hadlo reerkayga waxa tiri wiil baa buur saaran oo nin qorgiisu u buuxo kala soo degay anigu waxaan ku tusayaa wiil habar jecla ah oo biitanka iyo bronka iyo siikaawaha dhirbaaxa kaga dejinaya ayaan indhahaaga ku saari aad saaraysa kuna ballan qaadaya oo aan ku kalsoonahay oo aan u dhashay oo uu ila dhashay oo aan ogahay horena aan u sameeyay oo mid maanta aan samaynayo aan ahayn hadiisa Soomaali oo inaad wax iska celinayo waxa weeye anigu nin nabadeed baan dadka iyo ummada Soomaaliyeed minna ma jecel inaan dhibaateeyo laakiin Soomaalinta ka tirada leh dhammaanteed waxay dowladmad ku tahay waa Soomaaliland taana la fahan cawaaqib xumadeeda ma isaaq iyo Soomaaliland baa dhaxlaysa mise Soomaali oo dhan baa dhaxlaysa waxaad igu tiri xuduuddii Ingiriisku dhalay oo dhigay wiil uu dhalay odaygii hartiba diidan oo aniga maanta xuduudaydii Itoobiya hawda reserve area wiil ogaadeenaba ay xukuma oo aan kula noolahay awoogay haddaan maanta iraada awoogay ba hawda reserve area lahaa oo systemka xitaa even ma jirto sharci digaya hawda reserve area ama ogaadeenya oo oranaya waxay ka mid tahay Itoobiya ma jirto laakiin si kumeel gaara ina Itoobiya u maamusho ayay meesha u joogtaa maadaama ay taa tahay oo in xitaa risaliskeedii lahaynin oo aan ku dagaalami karayo waxaan anigu ka doorbiday
in anigana dadkayga iyo dadkan la noolahay ay xukumaya inay nabad igula noolaadaan haddii ay xukumaanna ay dad Soomaaliyeed yihiin oo aanan marnaba cadaawadooda iyo dagaalkooda ku fakaraynin halka wiilka harti uu ku fakarayo Soomaaliland marna jeebka gacanta ii geliya dheh oo waxa weeye uu wasiirkiisa joogo oo baarlamaanka uu haysto oo jananadiisa joogaan oo ay ku dhan yihiin xurmad bay iga mudan yihiin sababtoo dalka ila leeyihiin laakiin ninka garan waayey ee maanta aniga qoriga ii soo qaatay ee aniga ila dagaalamaya inaad arwaa isbaranayna weliba anigoo reeraha Soomaaliland baan isbaranayna hadalkuna intaasaan ku xaq.